way idin shaqaysaa markaasay idin heestaa kadibna way idinka qoslisaa. Fanaanad uun baan ahay kuma joogta waa xaqla ganacsi weyn mulkiile ka ah oo aniga xaqla ah laabta uma garaacatee shaqaalaheeda ayay ka garab shaqaysaa. Hadda islama weyne wejiyadiina ayay dhaqdaa qurxisaa deedna idinkoo ashqaraar ah ayaad ka baxda. Hibaaq koowaad waa tuma. Magacaygu saddexan waa Hibaaq Yuusuf Cabdi. Hooyaday magaceedu waxa weeyaan Farxiye Faarax Xaarshe. Waxaana dhashay 9 caruur ah, 5 hablood iyo 4 wiil. Cabdiraxmaan waa dan anoo qof weynaanay markii soo taagay xilligaas aan dhashay. Waxa laga yaabaa dadka qaar inay yaani qof weyn la yarko, qof yar la yarko. Markaa anigoo maxay heeday waxaas oo dhan iska ilaalinaya. Kulli ma yarid inta aqliga lana u jigeeyay qaaratay inta jiro. Sidii garanaysaana way garanaysaa. Waxaan ku dhashay degmada Ilaahdo barkada Calxirsi. Maxaan ku dhashay ugu dambeysay maalin dhawayd baa soo arkay aadna waan faraxsanahay. Markii ugu horeysay waxay ii sheegtay cidda u bixisay labada magac ee isbarkan, Hibaaq iyo Gobaad. Hibaaq waxay bixiyay abaay, Gobaadna waxay bixiyay cidda isbarka calay. Waxbarashada halkay ka bilowday? Waxbarashadii ugu horeysay waxaan ka bilaabay madarasada dhaho madarasata Ibnu Kathiir, iyadana ku dhameeyay Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale iskuulkan waxaan ka bilaabay Sheekh Ibraahim Senior School. Qur'aanka suuradda ugu adkay? Horta markii hore Qur'aanku bilowgay ahaa suuraddii ugu adkay waxay suuradda la yiraahdo Waylal Mudaffifiin. Markii dambe aad waan Qur'aankii ayaad la qabsadaa sii dhameynayna suuradda Nisaa. Waxaan xasuustaa xiriirkeedii waan ka booday. Bugbug baan u dhigtay. Markaa suuradda Qur'aanka markaad bugbug uga baxdid waxaa waynaad suuraddii maalinta dambe xiriirisaa. Intaad soo bilowdo dhameysaa. Markaa xiriirkeedan ka booday ba. Macallinku wallahi muu dareemin malaha. Horta waan xasuustaa inaan ka booday. Xiisadaha maxaa ku adkaa maxaase? Horta Cabdiraxmaan oo walaalaad baa mahadsan tahay dugsigii dhexe iyo kii hoose. Waxay igu adkaa ma aynan jirin. Laakiin xiisadahan kale jeclaa. Carabigoo kale waan jeclaa. Xisaabtana waan jeclaa. Markaan sekretari noqday ayaa waxay igu adkaa. Waxaan nabcaa. Igumana u adkayna waxaad ka heli ma jirtaa. Waxaan nabcaa maadada la yiraahdo chemistry-ga. Hablihii malcaamada ama dugsiga hoose la dhigan jiray ma xasuusataa? Imikase ma isxidhiiriyaa? Waa su'aal aad u fiican, laakiin anigu markaan yaraa weli inaan lama saaxiibin. Wiilashaana asxaab ahayn, inamadana asxaab tahayna dhammaantoodan aan kala qaadqaadaynin, halka maan si guud uga salaamayaa. Waana wada xasuustaa dhammaantood, waana isxidhiirinaa. Markay yarayd qof noocee ah ayay ahayd? Marka runta ku dhinto, horta waxaa la qofku binaadanka isagu ma odhan karo saasaan ahay. Laakiin sida ugu badan dadka ka maqlo markaan yaraa waan kulaa. Fanka goormay ku soo biirtay? Maxayse tahay sababtii ay fanka u soo gashay? Fanka waxaan soo galay 2016 waxaana ku soo galay waan heesay intee. May ismaan arkina. Maxay ahayd fanka waan jeclaa. Maxay ahayd markasta waan jeclaa inaan fanaanad laakiin ka baqjaro waxaan soo jeclaa tan oo hablaan heesa xaafadaha ugmaana arkiin waxaasan ka baqjaray. Aakhirkiina aan ku dhex jiro Masar. Hibaaq, iminka waa fanaanad caan ah. Dad badanna yaqaanaan. Markii ay fanka soo galaysay halkee gaar ayay islahayd? Wallahi meel bay ma calaamad sanay fanka galun baan islahay. Fankun bay hayay.
iyadu go'aansatay fanka ku biiristiisa balse maxay kala kulantay dhinaca waalidka waaban horta qarin jiray baanu markasta oo hooyaday weydiiso waan dafari jiray xaaladu aniga maaha qofkaasi waa laygu qaadirayaa meel ma tegin ma haysin xaalkeedu siduu noqday markii ugu horreysay ee cod hees laga qabto tumayse ahayd heestii ay codkeeda qabanaysay yaa se u tumay horta heestii ugu horreysay ee layga qabtay waxaa layga qabtay 16 bishii 10aad markaa fankaiyo waxaan lamaan haysan halka baan adugu salaamayaa maxamed xaaji oo musician ayaa maxayhda facebook iska baranay markaas baan kuuri inaan haysan doonaya markaas iguri hees ma haysataa hees inaana walaalana ay laxamaysay oo aan iskaga haystay de hees iska maxayhday aanan heestaasa mooday ayaa ula tegay markaan codkii duubay baan kuuri may cidna loo diri maayo heesta waxa laygu youtubeka lagu soo geliyo maayo waa layga soo saari way heestan sax ma noqonayso waa keligii baa duubay keligii baa duubay oo hees aanan dee cid hore soo tusin ama aan la xamaysta weyn io la xamaynin ayaan maxay hiday halkan laymi waa isku tijaabinaya aniguunba dhegaysanay haa social media inaga shawan diiday may berigii dambe aan wixii dhexgalay waan iska sii daayay marka lasoo saarayo hees qaab nooce ah ayaa loo duubaa shaqo ahaan sidee loo qabtaa xibaaq ayaa xaaladdaas inoo sawiraysa horta qofa waa siduu doonay u ka dhigtaa haddaad waxaan wax degdego aad si dhaqsa ugu baahan tahay ay tahay marbaa ereyadii lagu dhiibaya laxankaa lagu qofkii haddaad waqtigaa haysatid amaada haysatid qofkii kuu laxameynaya ee kuu fududahay waa lagu laxmeyn waa lagu tumay codkii waad qaban kartaa haddii aad jeceshahayna waqtigaad adigu ka baaran dartad ka dhigan kartaa dad badan markay fanka falanqaynayaan sawir ahaan waxa ay ku qeexaan goob qof kasta oo lugta geliya dhexda baasho balwadaha noocyadeeda kala duwan rag iyo dumarna aan la kala soocnay hibaa iyadu balwad ma leedahay horta cabdiraxmaan oo waxaanan dee kolley waa been fakatirun ma gaadho markaa sida bulshada caadiga ay u yihiin nooc kasta u leeyihiin bay fanaaniintu u leeyihin waxaanan aaminsana fanaaniintu yihiin dadka marka la eego ugu akhlaaqda wanaagsan intay isdhuubayaanba badan ma odhan karo markaa fanaaniintu dadka kale ka balwad badan yihiin sababta imika anigu fanaanad baan ahay fankan ku jira welina wax balwada ma isticmaalo iskumana day niyadana kuma hayo gobaad markay suuqa ka soo adeeganayso ama ay bulshada dhex tegayso wejiga miyay daboolataa sida inta badan hablaha caanka ah sameeyaan mise horta cidna ma wakiisho oo uma dirsado wax waxaan u baahanay aniga hagaayga ku doonta way islaagtaa intaan bilaano weji furantago iyo intaan weji xidho wax dhibaataana kalama kulmo bulshada inkasta oo fanaaniinta soomaalidu fanka uun madi ku yihiin haddana hibaaq waxay curisay meherad ganacsi taasoo ka shaqaysa qurxinta dumarka sida ay suurtagal ku tahay in ganacsi iyo fan la isku wado ayay iiga jawaabaysaa wallaahi waan isku wadaayo wax dhibana kuma qabo oo ganacsiguna waa xirfadan anigu leeyahay
فنكونا سيدو قلب. فنانكو isagoo oo fanaan ah shaqo kale ma ka shaqeyn kara fanaanku dadka ilaahay u wartay ka mid yahay ee dad qof walba hambiga gaar ka leeyahay marka uu sameyn kara ganacsi uu sameyn kara wax walba uu sameyn kara dadka caadiga ah ha dadka caadiga ah dadka umba wax kale aamisa qurxinta dumarka ma iminka markii ay mulkiila noqotay ayay bilowday mise lafteedu shaqale ayay shaqadan ka soo noqotay waxa ka shaqeyn jiray maharad walaashay leedahay ayaan axmed ayaan ka shaqeyn jiray marka meheradeedan ka horban ka shaqeyn jiray qofka loo shaqeynaya marka uu arko cidda u shaqeynaysa inay tahay fanaanad ay dhageystaan maxay la kulanta waxba walaal wax saas waxba ma yiraahdo dee si caadi ah baan ugu shaqeeyaa waan dee iska wada sheekaysanaa dad adigu meelaha kale chance ugu weelkan chance ugu weelayn baan noqonaa hibaab kubad ma keligeed ayay dadka u shaqeysaa mise shaqaale kale ayaa hawsha la qabta anigu marmarka qaar inbaan shaqeeya badanaa maba shaqeeya qablaa shaqeeya inta ay ku guda jirto shaqada ganacsigan ay furatay ayaan weydiiyey dhibaatooyinka ay kala kulanta dadka ay u shaqeynayso ama caqabadaha shaqadooda kulama horta maxay yidhi cabdiraxmaan oo inkastoo aan meherad furtay oo lagu qabto wax kastoo qurxinta dumarka ah waxaa jira wax kastoo la qabto qaarana nuqulin marka marmarka qaar waxa iga yaabay waxaanan garanayn wuxuu qofii maaday yidhaahday baa qaadiga mawicid kale ma samaynayso aana wixiina garanayn ha waxyaabo badan anigu waana noqon baa jira waxna waan aqaanaa waxna ma aqaano marka markuu qof halkaa kaasoo galo kulada adiga cidaan ahayn maanta waxa ay ma samaynayso markaasay marmar bay saasi ugu dhacda hama waan isku da anigu wax kasta waxaan jecel inaan isku dayo waxaa waa isku qofkana inaan qanciyaan isku daya muxuu yahay farqiga u dhexeeya fikirkii hibaaq waalidkeed ka haysteen markii ay fanka bilaabaysay iyo iminka oo ay dadaalka noocan ah samaysay horta labadeeda waalid aad baan u salaamayaa adna waan u jeclahay fikirkii markii horean fanka gelayay ay iga aaminsanaa iyo ka iminka way kala duwanay sababtoo markaa waan inta waan ka yaraa waxay arkeen qof aan isku filnayn oo dhibaatooyin la kulmi karaan iminkana waxay arkaan dee gabadh weynaatay oo isku filan iyaga intay mas-uulka iga yihiin ka sokow markay arkay inaan wax qabsan karo inaan maxay ahayday mar kasta laakiin waxay igala taliyaan inaan ka dhex baxo aanan kusii talax tegin insha allah waanan rajeynaya inaan mar un rumeeyo ganacsi iyo heesaa uun kuma koobne hibaaq waa jilaa dadka ka qutlisa soona saartay filimaan saameyn ku yeeshay bulshada goor may bilowday inay jilaa noqoto hibaaq markay baraha bulshada isticmaalayso maxaa ka yaabiya oo ay kala kulanta waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid a qof aydan iskaranayn oo aadan aqoon lahayn baa iminka wuxuu kusoo wacayaadoo mashquula amba hawla haysta amba meel aad ku hadli karin jooga waxaa laga yaaba inaad ku jarto waayo waqti aad kula hadashid ma haysid haddii mar waqtiga waqti maxay ahayd aan ahayn kusoo garaaci lahaa waxaa laga yaaba inaad la hadli lahaad waqti siin lahayd
marka isma oranayo qofkani marka taleefanka ku dhigtada marka biti gareysid qofkani hawl buu haysta uu ku soo caayo wax sidaan baa isma oodo ay wada ku soo maxaa kuwaas iga yaabiyo maxay tahay saameynta caanimadeedu ay ku keentay dhinaca haasaawaha iyo wiilasha maadaama oo qofku marka uu caan noqdo uu ka dalabaad badan yahay sidii hore doonistiisuna ay badanayso hibaab waxay tidhi baraa bulshada markay noqoto xagga wiilasha maxayd sheekataga mise haasaawa la odhan jiray dhibaatooyinka ugu badan aan kala kulmo waxa weye hadduu imika qof adanu xiriir low xiriir iga dalbado markaan idhaahdo xiriir bal leeyahay waxay noqotaa wuxuu u qaadan waayo yacni ah may xiriir haddaad leeda qof kuma koobnaan kartid taas bay aaminsan yihiin baan isku yara khilaafnaa marmarka qaar iyadu ma kun bay ka hadashaysaa mise kow ayay lahaysaa anigu weligay laba qof maan la wada sheekaysan dad badan oo deebaaqaya booska hooyo ee sida dareen kale ay u jisho waxa ay sheegaan in hibaaq goobaad ay hooyo tahay ma runbaa mise maya wayla jeclaadeen ilaahay inay gaadhsiiyo oo waxaan adduunka ugu jeclayna hooyona ninka ay nolosha la wadaagayso maxaa shuruud ah oo ay ku soo xulan lahayd horta wax waliba waxay ku dhacaan qalinka ilaahay wax kastoo aan niyadda ku haysto waxaa laga yaabaa inaanan nasiib ulahayn laakiin maxay ahayd marka maanta laigu raado qof xulo ama mustaqbal ka dhiganaysa waxa ugu badan aan ku xulo maaha waxa weeyaan diinta aroos noocee ah ayay dhigan lahayd wallaahi horta maxay ahayday weli kamabaan fikirin saa ka dhigo saa ka dhigo ilaahay siduu markaa igu taliyaan ku qanacsanay weligeed jacayl ma ku dhacay ha maxaa ka farxiya wax kastoo farxad geliyo maxay ka xanaaqdaa beenta iyo khiyaamada markay yarayd maxay jeclayd waxbarashada cuntada iyo midabada iyadu waa qoladee dhinaca cuntada waxaan jeclahay bariiska halkan ay soo gaadhay qofkee ayaa ka gacan siiyey cid aan iminka magacaabo aan idhaahdo qofkaasa waxay igu soo garab qabtay ma garanayo culimada soomaalida kumay dhegaysataa sheekhyada soomaalida dhammaantood waan wada jeclahay laakiin waxaan si gaara u jeclahay sheekh mustafa iyo sheekh dir dhammaantood aan jeclo sababtoa waxay noo soo gudbiyaan diinteena suuban goormay ugu yaab badnayd wallaahi waxaan idhaahdo waxaasi uu ah aada iga yaabiyeyba lamaan kulmo weli ugu dambayn fanka ma ka baxaysaa ayay hibaaq koobaad iiga jawaabtay aad iyo aad dugmantariga waa kuma oo inta badan aynu diiradda ku saarno bahda fanka